நல்லா தூரம் சாக்கி நல்லா தாழ்த்தலாம். marka la kaan madan maxkamadii hadan laga bixiyay waxaan jalaalay sidii maxkamadaha inay noo joogaan ay noo shaqeeyaan dawladda ma taqaanaba dawladdu tamayso ma taqaanaba gaalfto ku waata maga marna wallahi aad baan ugu xumahay in hadii xidmada Itoobiya ay gacan qabanayeen dawladda federaalka ku meel gaarka ah isla markaana ay ku guuleysteen hawlgalladii ahaa in Muqdisho ay qabsadaan waxay ahayd inay ka dhowrsadaan oo ay ka baxaan wadanka ma aha mid wanaagsan oo ay shacabku soo dhaweynayaan dawladduna sideedaba waxay ku dhisantaa shacabka our troops have after the target was hit gone to the area where the airstrike took place and I have been assured by our troops that there were no civilians killed I was told of about 8 people dead and 5 wounded. I suspect the 5 wounded terrorists are now under the control of our troops. There are rumors as to possible top Al-Qaeda terrorists having been killed. Rumors. Our troops have not confirmed this to me. The DNA tests have not been made. They didn't have the capacity to make these tests on the ground. Some of the remains might be transported from where they are to Kismayu for possible test. So until these tests are made, I cannot confirm or deny any of these reports.